uqaasha odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Qurulugud ee gobolka Buuhodle oo magaalada Burco kula hadlay warbaahinta ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Salebaan Maxamuud Aadan ku hambalyeeyay xubnaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland ay soo magacaabeen iyagoo geesta kalena ka difaacay meel ka dhacna ku tilmaamay eedo loo soo jeediyay xubnahaasi ay soo magacaabeen. Uqaasha iyo odayaasha arrimahaasi arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa. Weynaha halkan fadhiya waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ku hambalyeynayna sida fiican ee uu soo xulay xubnihii guddiga komishanka doorashooyinka qaranku ay maaragtay loogu talagalay guddoomiyaha golaha guurtida, isagana waxaan u soo jeedinaynaa bogaadin iyo hambalyo iyo ammaan sida uu isaguna qaybtii kaga beegnayd komishanka qaranka uu isaguna u soo xulay, isagana waanu ku hambalyeynaynaa. Guud ahaan waxaan leenahay Soomaaliland waxay u baahan tahay horumar iyo isku tiirsanaan iyo wada shaqayn iyo is-ixtiraam ayay u baahan tahay. waxaan leenahay dadka meelaha ka hadlaya xagxaganaya madaxda wax ka sheegaya dadka la soo xulay ee xilalka loo soo xulay ee loo aaminay, waxaanu leenahay hadday reer ku hadlayaan iyo hadday xisbi ku hadlayaan iyo hadday wax kale oo si kale oo cidurisa ay ku hadlayaan, waxaanu leenahay ka xishooda qaranka. Hambalyeynaya iyo salaan u wada diraya wada socdaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan isagana hambalyeynaya. Uu soo taagan yahay dad ku caayayo oo ama dagaf laga doonayo ama qabyaalad ka beerayo, war waxaa lama beere wanaagaa la beeraa wanaagga, war wanaagaa la beeraa qabyaaladda lama beero, iyo qoolnimada iyo hadallada xagtintale ee cidiyaha le dadka laguma beero. Laakiin kan reebo ma soo xulin, kan laga hadlayo ee Cabdirashiid iyo Raac ee reer ma soo xulin, madaxweynaha qaranka soo xulay. Waxaan leeyahay qayb libaaxda haysataane iimaansada oo dee ku sugnaada Burco aanu saaxiib ahayn anu waxaan ayaa sida Axmed Yar Sumulo warbaryaha waxba kaa xumaa hadlo Soomaaliland dee waa dowlad, waxaanan ogaa anigu min eelaayo ilaa la wiicada Soomaaliland la wada leeyahay dadka galbeed iyo bari sheeganaya ee beela aan wakiilanin wakiil baanu ka nahay odhanaya ee beela haddana ardaayo kale xagxaganayo, war xaggee baynu Soomaaliland ku dhaxlan jiro, war xagxagashada tan iyo hadalkii lala kala xishoon jiray ee lala kala sariigan jiray ay xeerbeegtida iyo mageynadu ay la kala baydhi jireen in shaaraca lagu kufsado oo makarafoonka laysla soo taago oo saxaafadda lagu baahiyo oo meel yacni aanay lahayn la mariyo, waa faraxumaynay hadalka sidaa laga daayo. Ninka maanta Salebaan le inta uu dhimanayaa cadaabta ka xigtow, haddaad furihii cadaabta adigu hayso oo aad tahay Ibliiskii cadaabta furaayey, dee adigu horta sii gal. Salebaan waa guddoomiyihii guurtida, waxa weeyaan mageyno xagxagashadaas axmaqnimada ah lagu yidhaahdana raalli kama nihin, nana raalli gelin mayso, nin xishoonayana ma raalli gelinayso. Laa maanaca limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta baa le. Ninkani dee waa nin reeru weyn baa la yidhaahdaa, siduu xoogii cidumahooda isagaa og xilka iyo maxaanku yidhaahdaayey kartida iyo awoodda cidda uu ku aaminayay isagaa og. Addeecu llaha wa addeecu rasuula wa ulul amri minkum, waa ulul amrigeenni allaale wixii uu keeno inaynu ku ayidno waa mid iyaduna dee muqadisa. Dowladdu ee waxay ku hana qaadaa ku meel martaa ku macnowdaa ixtiraamka iyo kala dambaynta iyo kalsoonida, dee reero iyo dowladi meel ma wada marayaan baan leenaa. Ragga hadalka ku leh ama leh xubin madaxweynuhu soo doortay oo madaxweynuhu keenay ku eedeynaya inuu keenay Salebaan Maxamuud Aadan inuu keenay ayaa lagu eedeynin, waa odayga waa guli guurtay weeye, waa nin la yaqaanaa
ilaahayna way yaqaan islaamkuna way yaqaan waxaan soo dhaweeyna marka hore xubnaha madaxweynaha magacaabay commissionka la waxaan soo dhaweeyna dhamaan commissionkaas la magacaabay inay shaqeeyaan doorashooyin oo qabsoonto ee maxamud abdirahmaan ciirana waxaan leeyahay malaahis bi maad furina waxaad qoday dhufays beela galama beela kale kaga soo duulan baad furtay iyad qoday waxaan leenahay xisbi u celiya arinta hana ku raaxaysan waxa xun ee soconaya ee xisbigaaga dhexdiisa laga sameynayo ama noo suuragal maaha inaannu madax qaran aflagaadaynona lagama yaabo waxaan kale isna halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha guurtida oo sidii ay ahaan jirtay isaguna xubnihiisii xubno hufan oo karti iyo firfircooni lagu og yahay keenay komishiyeerka waxaan leeyahay somaliland loo wada dhan yahay isku mid loo yahay walaalo loo yahay doorasho iyo distoor leh ayaynu ku noolahay beelahaanu walaalahanahay ee aflagaadooyinka beelaysan amase qabiilaysan soo marinaya saxaafadda waxaan leeyahay halaga tanaasulo oo hala joojiyo wixii uu madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland soo xulay ee komishanka ahaa halkan baanu ka taageeraynaa ee uu ka mid yahay cabdirashiid maxamuud riyaraac saleebaan maxamuud aadan aflagaadada u geysanayana waxaan leeyahay waarmageyo ee yaan lagu odhanin hadallada aanu geyin cuqaasha odayaasha iyo waxgaradkan ayaa sidoo kale tacsiid tiiraanyale ka diray geerida allahow naxariista ee janankii guud ee ciidamada booliiska somalilan iyo korneyl jaamac digaale ducaale oo ka tirsanaa ciidamada qaranka somalilan waa maxamed matan gabalaax maxamed mooto sahan tv burco